in xamarweyne ay noqoto meeshii ololahan laga bilaabayna aadaan u soo dhoweynaynaa shacabka xamarweyne oo ujeedaan oo shacab diyaar u ah waa ololaha tallaalkana kaalin weyn ka qaadanaya oo runtii mustaqbalka bulshadeennana ku xiran dhammaan waalidiinta macallimiinta bulshada qaybaheeda kala duwan oo culimaadudiinka iyo haweenka iyo dhallinyarada dhammaan waxaan ugu baaqaynaa sidii loo dhiirigelin lahaa tallaalkan isaga ah siiba hooyooyinka waxaan u sheegaynaa carruurtaada in tallaalka ay qaataan wakhtigii loogu talagalay waa ka hortag waxay ka hortegaysaa cudurro badan oo maaragtay kale marka caafimaadka ku jiro caafimaadka cunugana waa caafimaadka bulshada marka waxaan mar kale idinku baaqaynaa in laga faa'iidaysto tallaalkan isaga ah waxaan u joognaa daafurka ka hortagga tallaalka ka hortagga cudurka jadeecada saad la socotiin waa muhiim ilmaha in laga tallaalo cudurkan wuxuu ka mid yahay 5 cudur ee dilaaga ah ee ilmaha ka hooseeya 5 sano waxaan ognahay ilaa iyo sanadkii 2017 in ay jireen xaalado ilaa iyo 23,000 oo jadeeco ah oo ilmo laga helay tallaalkan maanta wuxuu ka bilaabanayaa gobollo badan Puntland waxaan ka daafurka waxaan sameynay bishii December Somaliland wuxuu bilaabanayaa 15 annagana maanta ayaan daafuraynaa waxaa la sameynayaa 5 beri oo ah campaign ka hortagid cudurka tallaalka cudurka jadeecada waxaan idinku boorinaynaa in ilmaha la geeyo xarumaha caafimaadka la tallaalo ma aha kii routiinka ah oo maalin walba la sameynayo MCH-da laga bixinayo kan waa ololaha waxaa loogu talagalay ka hortag weyn oo wadanka Soomaaliya oo dhan in laga sameeyo